magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland waxaa habeennimadii xalay lagu soo gabagabeeyey koob in muddo ka socday, kaasoo la dhex dhigay qaar ka mid ah kooxaha kubadda cagta ee degmada 23 ee magaalada Hargeysa. Koobkan ayaa waxaa loogu magacdaray macallinkii weynaa ee caanka ka ahaa guud ahaan bagayga Soomaalida, macallin Qaasin, waxaana qabanqaabada koobkan iska kaashaday qaar ka mid ah ehelada macallinka iyo sidoo kale shirkadda kireynta guryaha ee ISOM. Munaasabadda koobkani lagu soo xulayay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda ciyaaraha ee Soomaaliland, Mudane Boosmire Maxamed, xildhibaano, mas-uuliyiin iyo sidoo kale mas-uuliyiin matalaysa shirkadaha gacanta ka geystay sidoo u qabsoomila koobkan oo ka mid tahay shirkadda ISOM, iyo sidoo kale qaar ka mid ah ehelada macallinka. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay isla markaana khudbado kala duwan ka jeediyey qaar ka mid ah ehelada macallin Qaasin iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socota shirkadda ISOM oo iyaduna door lixaadle ka qaadatay siduu u qabsoomi lahaa koobkani. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa Sheikh Xasan Xaaji Axmed uu macallin u ahaa uu dhammaystay waa macallin laga dhigay isagii. Waxaan anagu waan yaraa markii mancamada la qoray laga soo waxaan filayaa waxay ahayd 74 meelaha ayaa macallinku dariiqada intuu ka raray mancamadii buu wuxuu geeyey magaalada. Magaalada markuu geeyeyna wuxuu bilaabay in uu hablaab hablooda uu dhalay mancamada ay iyaguna ka noqdaan arday. Wafdi Masaari oo timi ayaa markaa sawirka qaaday mancamadii macallinka oo innamadii hablihii wax ku wada dhiganayaan. Waa taariikh markaas aan hore dalka uga dhicin. Xataa markii Soomaaliland independence ka qaadatay, Ingiriis ka qaadatay, habluhu iskuul gaara ayay lahaayeen, innamadii lama dhigan jirin. Sheekhu markaa ilaahay magaciisu kaga hormaray culimadii laayeen waqtiga hayda at that moment. Macallimiin badan baa jirtay, culimo badan baa jirtay. Waxyaabaha uu aadka ugaga hormaray ee taariikhda lagu xusi karaa waxaa ka mid ah waay ahayd inta badan macallimiinta marka ay malcaamad furayaan ama ay qur-aanka doonayaan inay magaranaysaa ay ardayda baraan, inta badan waxay u furan jireen inay ka helaan magaranaysaa maal. Macallin Qaasim waxa uu had iyo jeerale ku dadaali jiray inuu arday soo saaro. Wuxuu focus ka saari jiray dadka danyarta ee aan lacagta haysan. Yaabay waqtiga ay heerka ay Hargeysa ciyaarta sidan ay u gaadhay runtii munaasabadda maanta maxaa ku dhahay koobkan nin taariikh weyn waxbarashada Soomaaliland ku leh ayaa lagu xusayaa oo macallin Qaasim ah oo xaafadana ah ayaa lagu xusayaa runtii aad ama iskeelka ee iyo B iyo C maantana aynu halkan ku soo gunaanadayno naadiyada heer koowaad iyo heerka saddexaad tartankoodii oo aynu fadhina xafladan. Koobkani waxaa loogu magacdaray nin waxbarashada Soomaaliland taariikh weyn ku leh. Mas-uuliyiinta shirkadda ISOM ayaa markii ciyaartani soo dhammaatay waxay agab ciyaareed guddoonsiiyeen labadii kooxood ee koobkaasi ku tartamayay. Grand Key Pepsiga oo lagu magacaabay macallin Qaasin laga daba magacaabay. Macallin Qaasin waa macallin oo taariikh weyn leh sida lasoo sheegay. Magacayga waa Axmed Khadar Macallin Qaasin, waa awoowgaygii. Shirkadda waxaan la shaqeeyaa ISOM oo guryaha kareynteeda ka shaqeysa. Waxaana maadaama meesha ka shaqeyno wiilasha la shaqeeya oo oradeen iga codsadeen tiimka oo badisa oo waxaan ku hambalyeynaynaa garamaantan kabadi doonayaa amba soo booqanaya xafiisyada shirkadda. Markaa ISOM waxay ka qayb qaadatay koobka maanta la soo xirayo ee macallin Qaasim macallinkii macallin qur-aankii macallinkeenii macallin qur-aankii weynaa. Markaa ay koobka la soo xiray waxaanay labada kooxood ugu deeqday garamaan. Ugu dambeyn waxaa munaasabadani soo xiray wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliland Mudane Boosmire Maxamed, asagoo ku bogaadiyey labada dhinac ciyaartii quruxda badneyd ee ay soo bandhigeen, isla markaana abaalmarino kala duwan wasiirku guddoonsiiyey kooxahaasi. Ramadaan baa soo kuda gashay, koobkana waa dhammaanayaan. Aad waxaan ugu hambalyeynayaa ciyaartooyga sida wanaagsan oo ay ugu dhammaatay. Waxaa kaloo halkan aad uga mahadnaqayaa waxaan ku joognaa anagu halkan siyaasadda dowladdan oo Mudane Muuse Biixi Cabdi Garwadeenka ka yahay. Waa taa dee aroor iyo maalin iyo galab iyo habeen baanu idinla joogno.
سأسأل إذا نشجع وزارة العيارة وايدين تيار سأعب بلبا إلى كورو قادو يدير جلنت عيارة سأسأل نوكو صحرينا عبد السمد علي أحمد ستار تيفي هرقيسة.